waskala joogay marba dilmo iyo nabar ku soo qaadan jiray wii dil jiray iyo baqdin cabsi aan ka galay markuu guriga imanayo markuu soo sanqalayo markuu soo socdo markuu guriga soo galo 10 ka nabar ka soo qaadan guriga ka sanqalay guriga ku jiray iska ka dilay nabar ku soo qaadan jiray inantii sidii aan haystay markii dabantii soo diray inantii ay gala xaray waan xasuustaa inaan buu markii hore sidii ila ciyaartay tan xasuustaa wajigeeda waan xasuusanayaa sidii weekend baan xasuusanayaa oo wada xasuusanayaa dahabinkii iyo maalintii mar walba markaa seexan la isu hortaagaa